waxa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanka Soomaaliland laga xusay xuska maalinta haweenka dunida oo dunweynuhu aqoonsaday 8 Maarso sanadkii la xuso maalinta haweenka dunida munaasabad ballaaran oo ka qabsatay mid ka mid ah hoolasha u bilaabsan Hotel Mansour ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seenici xubna ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland hal doorka haweenka Soomaaliland mas'uuliyiin ka tirsan dawladda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland iyo marti sharaf aad u ballaaran waxa uu goorantii munaasabadani ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqo galinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaane oo ka sheekaysay qiimaha ay leedahay maanta haweenka dunidu gaar ugu mahadcelinaya cid kasta oo ka mid ah saaxiibadayada gacanta naga siiyay suurtagalida Alla subhanahu wa ta'ala uu noo hirgeliyay inaanu madashan qiimaha badan isugu keenno damaashaadka haweenweynaha qaranka Soomaaliland oo kala qayb qaadanaya haweenka adduunka munaasabadda 8 Maarso aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba waxaan u mahadcelinayaa haweenweynaha qaranka Soomaaliland waxay una hadal kasta doomaray haddoorka haweenka ee Soomaaliland ay ka soo qayb galay xuska maalinta haweenka ee Soomaaliland maanta waa maalin weyn oo ku aasteystan 8 Maarso oo looga dabaaldego dhammaan adduunweynaha oo inoogu uga dabaaldegayo wadankeena Soomaaliland waxa weeyaan maalin ku aasteysan in haweenku waxqabadyadooda iyo weliba hayay tabashooyinkooda ay ku soo gudbiyaan ugu dambeyntii waxa munaasabadani soo gabagabeeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seenici oo isaguna ka sheekeeyay qiimaha ay leedahay xuska maalinta haweenka Soomaaliland oo dunweyn u aqoonsaday waxaan hambalyeyn dareynaa dhammaan weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maanta maalmaha adduunka looga asteeyay in la isxasuusiyo qiimaha iyo qaayaha ay haweenka adduunka ugu fadhiyaan qaramada adduunka ka Soomaaliland ahaan isku sheegi mayno qiimaha ay haweenka Soomaaliland ugu fadhiyeen qaranka Soomaaliland ilaa dib u heshiisiintiisii ilaa dib u dhiskiisii ilaa maanta dal dimuqraadiyada aynu gaadhnay halkay kaga soo jireen isku sheegi mayno waa mid aad u dhahay ka xukumaana haweenka Soomaaliland doorkooda wixii naga aadanaan isleenahay rom maalin laguma dhisin in haweenka Soomaaliland muhiimadda ay leeyihiin inay soo gaadhaan iyana xuquuqda aasaasiga ah diinteena islaamka ayaa siisa haweenka carqa macer iyo sawir qaasir aadamada telefishinka badda cas Hargeysa.